maamulka degmada Qoryaale oo uu hor kacayo gudoomiyaha degmadaasi injineer Cabdiraxmaan Siciid Cawd ayaa soo bandhigay gaari noociisu yahay iskarogo oo loogu adeegi doono bulshada degmada Qoryaale. Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Biddi oo ka hadlay gaarigan la soo bandhigay ayaa soo dhaweeyey dadaalka maamulka degmada Qoryaale ay ugu jiraan howlaha degmadaasi. oo mahadnaqayna gudoomiyaha degmada iyo maamulkiisa inay gaari markay arkeen baahida degmada inay gaari iibsadeen oo ay runtii wax badan dabooli doona sidaa gaariga u iibsateen un ilaalinteedana inaa ku ilaalisaan ciddaa u dhibaysaan gaariga qofkaa u dhibaysaan gaariga u noqdaa qof runtii maxaa jeclale oo gaariga ilaalinaya waxaan rajaynayaa inay baahidii degmada inta ku xiran bay dabooli doonto insha allah anaguna maadaama wax qabsateen haddaan naydula deegaanka waan horena ula shaqeynay maamulkii hore idinkana runtii maadaama la rabay inaa wax qabsanaysaan oo idinla shaqeynaa. Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu halkan ku wareejino degmada Qoryaale maamulkiisii isku dhan yahay gaadhigan iska rogada ah oo baahi weyn ay u qabtay degmada Qoryaale. Insha allah biidnillaahi baari wax weyna ka qaban doona adeega bulshada Qoryaale hadday tahay dhinaca nadaafadda iyo hadday tahay dhinaca kaleba. Runtii gaadhigan inay hesho degmada Qoryaale waxaa nagala shaqeeyey oo aan runtii maaragtay usoo jeedinaya mahad ballaaran madaxda bangiga Soomaaliland oo ugu horreeyay gudoomiyuhu oo noo fududeeyey ama facilitation noogu sameeyey si arfaansana noo siiyey in lacagtaas horumarin loo siiyo Qoryaale oo ay maaragtay isaga bixiyaan hafto way noo fududeeyeen. Gaadhigiina waa la soo iibiyey. Maanta waxaan ku wareejinaa gudoomiyaha degmada baabuurkii waa gaadhiga isku rogada ah, waa gaadhiga quruxda badan, waa gaadhiga laba shidla ah. Waxaan kula dardaarmayaa gudoomiyaha gaadhiga in loo dhiibo darewal wanaagsan oo ilaaliya oo la xajaleeya oo waxa weeyaan dee taariikhda ku gala. Aad baan idinkana idinka mahadnaqaya runtii dadaalkiina aad muujiseen inaa intii aad joogteen aad kusoo kordhisaan degmada wax wax iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka degmada Qoryaale iyagoona u mahadnaqay cid kasta oo kala qayb qaadatay fududeynta gaadhigani cusub. Waxaan kusoo bandhigaynaa gaadhi iska roga ah oo degmadu iibsatay, horumarin bankiga kasii qaadatay. Gaadhigu waa gaadhi degmadu aad ugu baahan tahay, hadday noqoto fayo dhowr ahaan, hadday noqoto dhisma ahaan, iyo hadday noqoto maalin maalinta degmadu ay sii kordhayso. waxay u baahan tahay wax baahideeda kor u sii qaada oo baahideedii daboola, baahidii marba sii korodha in la daboolo. Marka tan waa dadaalada aynu ugu jirno in degmada baahideedii aanu daboolno ayay qayb ka tahay. Aad bay farxad maanta noogu tahay haddaanu nahay maamulka degmada Qoryaale inaanu maanta la wareegno gaadhigan iska rogada ah ee halkan taagan, gaadhigaasoo aad iyo aad baahi weyn degmadu ugu qabtay muddo badan aanu ku taaganay mar inuu gacanteeda soo galo oo baahi badan degmadu leedahay. Dabuule aan ku dabeelna haddii ilaahay ka dhigo gaadhigaasoo aan ugu talagalnay kabka degmada inaanu magaraansa ka bixino oo anagu aan degmo ahaan isku tashano aan kabkaya ka bixino. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo mas-uuliyiinta banka oo iyaguna hawshaan la fududeeyey. Ayaan leh Cabdullaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.